kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Barcelona hadaa janaalka baarka 252 ku cusub tahay subscribe saaro si ay ku soo gaaraan muuqaalin soo socda muuqaalkan shirgareeya maasinidin soo dhawaada saaxiib yaal muuqaalkiina saakay waxaan kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa caawa ciyaari doonto kulan ka tirsan horyaalka La Liga dalka Spain waxaana la ciyaari doontaa kooxda Real Betis waxaan fiiri doonaa shantii kulan ugu dambeeyay ee wada ciyaar labada kooxood Barcelona iyo Real Betis afar kamid waxa badisay kooxda Barcelona hal jeerna waxa badisay kooxda Real Betis waxaan eegi doonaa ciyaartooyda dhaawac laga yaabo inay kaga seegaan kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka ee Maghribka ee la ciyaari doonaan kooxda Real Betis waxaana ka maqnaan doonto Umtiti, Philippe Coutinho iyo Ronaldo Araujo waana ciyaartooyda shakil gelinayo inay dhaawac ugu seegaan kulanka caawa ee ku wada ciyaari doonaan garoonka Camp Nou Stadium siska ciyaarta kulanka Barcelona vs Real Betis tartanka horyaalka La Liga dalka Spain waxaana ku wada ciyaari doonaan garoonka Camp Nou Stadium ciyaartaas waxaa la daawan doonaa 12-15 daqiiqo maqribnimo xilliga geeska Afrika soo saadaali kulanka Maghribka ee wada ciyaari doonaan labada kooxood Barcelona iyo Real Betis shaxda macquulka laga yaabo inay ku soo gasho kooxda Barcelona dhanka goosha waxa ku soo bilaabo doono goolay Marc Ter Stegen afrid daafac waa Desti BK Langanet Jordi Alba qadka dhexe waa Busquets Tichonki Pjanic weerarka waa Messi Anthony Griezmann Ansu Fati Maghribka ayuu ku wada ciyaari doonaan garoonka Camp Nou Stadium ciyaar la daawan doono 12-15 daqiiqo soo saadaali kulanka xiisaha badan ee wada ciyaari doonaan labada kooxood Barcelona iyo Real Betis shargaray la wadaag taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan intaan muuqaalka xiga isku arki doono sidaas iyo nabadgelyo.